شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا يدوب تقرا وترسم لونه وابداع ما بيفرق عنا واللي ما عم يسمع كلمه شوفوا كيف تجاوز همه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي دقالي إيجو إهدا ماتن ملبو دوني ذات كيجوكتان وولايشن برير برواقة وإذن دهي سكران طوعنا ونكسان إن وحالة يصوي دي سؤال إيه دوو ذا كيميكالكا أيان مرصدا إنان إسكتوتيو أيان ربا مركا ماغ إنان إسكتوتيو دور جيران إسكت دييه وجيغي إكسدح عرين أيو نقضا دور جيرو هورانا وأنا سكودي مكان سكودي أنا سكتشوتشي أنا سدح شيء أي وتشيجي نقضاء شيء هو كواب وحن نقضاء يدحذي نبرأي كسب بحياه شيء غلبات وحن نقنا هتري وتشيجي مذو أي نقنا شيء سدحات أو يقول لنا يا مكان تشوتشي يبا وحيت هاي وتشيجي نو وحن نقنا دودوب أي نقنا وتشيجي نن ودودوب ما مكان كل نقضاء oo aan ku noqdo dawadi aan ku noqdona wajigeeyga kala arag buu noqona wajil boo la afuufay amal ayuu noqona uu taagma uu qurxoonana labada isbuuc ugu horeeyso isbuucyada kalena gaduud balaayo dhan qashana ka buuxsanaanayo aan wuxuu igu riday bad nightmare ayuu igu riday riyooyin xun xun aan ku riyoona xudad aan ka qaaday alashankeeda. Okay, and sidee baan isaga jara waxyaabahaasna aan kaga bixi karaa. Wad waxyaabaha waxa keenay wixii tahay kiimikaalki ayaa skinkii qoray qofta bini'aadanka 7 maqaar oo isduldul saaran oo cell liirahdo ayaa jirto. Waa maqaar isduldul saaran, waa cell, waa een ilaahi wuxuu ugu tala galay bini aadamka 7 maqaar. Markuu kan fiiqay maxaa harayo? Waxa harayo waa hilibki marka xuub ayaa saarano oo maxaa dhaha duu xuubkaas dhaco, waxa waa qofta bini aadamka way googoysa. Marka xuubkii u yimaado qofti waxa imaanayo xididadeedi yarirka ahay inuu soo baxo xididada yarka isku taago. Qofta markay imaatay inay iska joojiso waxay noqonaysaa in skimki 6 cell ayaa meeshaas ka maqan, 6 ka cell oo ka maqan oo xuubo ka maqan. Sidee buu recovery uu ku sameyn karaa? Intuu si sameyn ka horse dhibaatada sidee looga badbaadi karaa? Marka waxaan rabaa inaa 7 cell sad uu soo cishan lahayd een maxal dhahay madawgi iyo wixii kugu dhalanayna aad uga baabi'i lahayd. Laakiin intaas waxa ka horeyso inaad heshid haddaad u baahan tahay in steepka ugu horeyso aad la dagaalantid kiimikaalki marka hore inaad adiga go'aan xoog leh aad soo gaartid. Difaacadu waad helaysaa, get ready him. Difaacadu waad helaysaa, laakiin difaacadaadu ma ay badnaanayso. Haday xitaa badnaato, you have to be strong. Waa inaad qof adag aad ahaataa. Haddaadan adkeyn, waxba kuma suurtagalayso. Wax ku suurtagalaysa ma jirto. Marka waa maxay waxyaabaha marka dhalin karo ama maxal dhahay ii sheegi haddii markino wajigii aad joojisid? Waxyaabihii hadda gabadha baya ii sheegayso dhan ayaa kugu dhacay. Waxaa kugu dhacay wajigaaga inuu kuleel badan uu dareemay. Xitaa markaad aamarsanto kul wajigaaga waxaad dareemaysaa kuleel aad dareemay. Kuleel ayaa dareemay because kuleelkaas waxaad u dareemaysaa waxay tahay skinkaagii oo brod oo difaaci sameynayay ma haysatid. Marka oo ilaa nervahaagii ayuu galaa. Marka kiimikaalki wuxuu dhex galay skinkaaga ayuu dhex galay. Wuxuu dilay xididadii markaad raashin cuntid siinaya nafaqada skinka siiyo bini aadamka. Waxa insaydka aad ka cuntida maqaarkaagana uu ahaana. Marka waxaasoo dhan ayaa dilmaayo. Markuu dilmana difaaci dan wajigaaga saas ayuu qalqal ugu dhacaa. Dan marka waxyaabaha
كاتشري كرو ووح اسك ايزي او اسك بسيطة وح وين او جهد وين كبلي وما قد بهنت نمبر وان وحادو باهنتهي لينتي انا سوق قادتت لينتاس ساس اياد اصوات شريسة مجدد لينتاس ساس اياد اصوات شريسة هالكي عد او لينت عد كيدي ايا سان او شري او اي نقطة موجدد افر ايان كدقي افر مركان كدقي سكرا سوق قادنسا سكرتا ساس كدهيسا saasad ku dhahaysa maxaa sameeyaysa skin care ku rugaysa skin care saas ugu rugaysa day skin ki asas ugu rugaysa skin care saas ugu ruge skin care saas ugu ruge skin care ku rugaysa tartiibad ugu rugaysa ma ahan xoog ana hada maxaa laha ii sheeg in xoog ugu rugooya waa u jeedan gacantayda meeshaas ee meesha meesha ma jaa oo geeda qadatay waxaan ku rugooya ena illa tartiib illa iyo 10 minit ayaa sas ku xineysa waa u deyneysa wajiga dhan uu ku balbala markuu ku balbalo waa bixisa biyo qabow ehad ku dhaqaneysa marka biyaha qabowga aad ku dhaqatid waxa sameeyneysa sokor soo qaadaneysa hadana toonta marisaneysa toonta soo jijibineysa hadaa doonto toonta inaad mooyga ku ridid oo sokorta ku shubtid aad jijibineysa suuf ayaa marka soo qaaday waa gelinaysa waad ku masaajinaysa aan aron like toont u keed wajigeegan inaan mari marow waad ku masaajinaysa ku masaajinaysa ku masaajinaysa way ku balbalaysa waad qabsanaysa waad dhaqaysa two step amaraysa step saddexaad biyaha wardaha soo qaadanaysa waad ku dhaqanaysa suufkiya sidaas oo kal u marinaysa just three steps on bay kaaga baahantahay every single day three times morning afternoon evening time night time inta subax markaa doog soo kacdid duhuradi inta aad seexan ka hor saddexdaas jeer ayad ku wixineysa war 2 weeks gudaheed wajigaagu waxa ka dareemaysa waa wajigaagi qalqal uu gala because seelashii inay soo baxaan u baahan tahay seelasha marka sidee baad ku soo bixin kartaa waxyaabaha aad seelasha ku soo bixin kartid waxay tahay inaad soo qaadatid more sugar inaad soo qaadatid timir inaad soo qaadatid qasil saddex shay ayaa sidaa muujinta ee waxaad isticmaalaysaa ee maxaa la barada ayaad isticmaalaysaa intaas huruud huruud iyo waxyaabaha dhanha u dhaweeyni waxyaabaha skinka cool down ka dhigaayo wixii meel qabowban dhig ama talaajada geli mari marka soo wajiga marisid intaan oo saddexna step ku sameysid dhaqdid mari ee duhurki sidaa samay casirki sidaa samay een habeenki markaas seexanaysidna sidaan oo kale biiracsi ma awardaha mari saliida coconutka dhakusi seexo wax kale ha u dhaweeynin wax kale aad u dhaweeyneysa ma jirto waa step 1 waa video geeni kuway halka sideeban ku jooji kara dawada chemicalka sideeban ku jooji kara waa video geeni kuwad 2-3-4 ayaa imaan doonto waa hadan hadda hal mar idinku wada shubo waxay idin ku noqonaysaa maxaa la dhahaa wax confuse ah laakiin waxa dhana hal mar ma isticmaali kartaan marka waxaan sameeyneena in maxaa la dhahaa ii sheegayna 2 week ba maran soo dhiga waayo 2 week markan waxaan isticmaashid waxaba iska ka bedelay 2 week aan rabaa marka inaan sameeysaan from today aan soo boosti greenay all the way 2 weeks badigaad wixii aad marsan laheedeen ayaan idin la socodsiina hadii Allah subhanahu wa ta'ala qadar hadda video-ga hadii uu idan af maanta waa dagaalamo iyo waan isboobsiinoy because waa naga soo gaarsiya leegu dhahay hadii aad u baahan tahay video-ga in ay ku caawiyay la share garee family-gaaga iyo friend-kaaga tan kale in maxaa la dhahay hadaan YouTube-ka friend igu la ahayn friend igu la noqosan aad u heshid waxyaabahan soo dhigo notification bell-tigan ha hilmaamin waxaan ku leeyahay walaashin barriir barwaaqo dhadayso ordu iska daaya waxa aad isticmaalaysaan naturalka isticmaalay insha Allah biinna la hata u baahan tahay habka naturalka loo isticmaalo video yaal badan naturalka aan ka soo hadlayo ayaa aan ka soo aad jirtay orad aad hata u baahan tahay boogna inaad maalin walba aad si damqasidna go ahead do your task your choice tolashin barriir barwaaqo dhadayseen tan dibdama ka kulmeyno fi amanillah Allah maak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا فنائد